qodobada wariyo wacaanan idika hayno careeeda waxa ugu doorroon mustafa cagjarow xilka laga <laughs> qaadayo iyo saddex fitilagood oo uu diray abiy axmed garaadadii beesha dhulbaantay oo ku kala jabay shirada ay ku yeesheen laasacaanood ingiriiska oo ku hanjabay inay yukrein kula itaali doonaan taangiyada la dhaho jalanjartu fiidmeer ay xayiigteeda lahayd dhooxatada yuhuudda oo ku burburtay gudaha dalka lubnaan حيسدي دبلوماسية أو ده حيسدي ترك جاي سويدن أمر كرا شيء كلنا عاوا مدح توي ده سمار لان يا عبد الرسال خليفة يا مدح أحمد مذوب أو قربوشية جبوت يا إسماعيل عمر قال أو توجه يا إنه قادين لطقبا كجلان الله كبر أو جماد الجيريا يوم مراكو أو يدفك يسكلي شرح يا ولي بقادة دت كل هذا afayeenu hadlay dowladda ingiriiska ayaa sheegay inay dhici karto inuu dalkiisu dowladda yukrayin kula itaalo taangiyada huudka iyo habaarka qaba ee loo yaqaano jaranjar laba oo ay malaqboodiso dowladda biritan wuxuu sheegay afayeenku inaanu ingiriisku taangiyadan siinin cid kale oo carreeda ka mid a wuxuu intaa ku daray in taangiyadan lagaga dagaal galay gugii kun sagaal boqollabi iyo siddeedankii gasiiradaha loo yaqaano folglan ee <es> ku yaalla laatiin ameerika halkaasoo ay iskaga hor yimaadeen dowladaha argentiin iyo biritain wuxuu <mucho> sheegay in sidoo kale lagaga dagaalgalay gudaha dalka bakistaan sidoo kale wuxuu intaa ku daray in taangiyadan lagaga dirir galay dalalka ciraaq markii dhidibada loo saarayay dowladdii uu hoggaaminayay sadaam xuseen ee dalkaasi ka dhisay gaar ahaana gugi laba kun iyosaddex dhanka kale haddii aynu faalla gaaban ka bixinno taangiyadan ayaa waxaa la sheegaya inay awood u leeyihiin inay iskusi u dagaalamaan habeen iyo dhalaarba waxa kale oo wa taangiyadan ku xidhan aaladda lagaga hortago weerarada ay fuliyaan fiidmeelaha dagaalku iyagoo meelo fogfog bubalabaarisadgaataangiyadb waxaa sidoo kale taangiyadan ku rakiban baa la yidhi raadalada nacabka sheega haddii aynu ku laabanno hadalkii afhayeenka u hadlayey dowladda biritan waxa uu sheegay in dhowaan la horgeyn doono golayaasha kala duwan ee looga arrimiyo dalkaasi si ay u meel marayaan go'aanka ku aadan inu ungiriisku siiyo yukrain taangiyadaasi iyo in kale dhinaca kale ruushka ayaa isaguna kaga hal celiyeen haddii ay dhacdo arrintaasi ay amar ku qabaan ciidamada badda ee dalka ruushku ee ku sugan dhammaanba badaha waaweyn ee careedig inay jawaab deg dega ka bixiyaan arrintaasi islamarkaana ay ku garaacaan magaalada london gantaaraha muuda ciidamada badda ee ruushku haddii ay taasi dhacdo weerari karaan dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee dalkairitan wuxuu sheegay inay xilligaasi dhammaanba baabi'in karaan guud ahaanba dalka biritan

waxay sidoo kale uga digeen inaanay marnaba hor seedin dagaal saddexaad oo carre edeg ka qarxa ugu dambayntii haddii ay dawladda biritan ku adkaysato go'aankaasi waxaa dhowaan golayaasha dalka biritan la horgeyn doonaa go'aankaasi kaasoo haddii ay golayaashu meel mariyaan taangiyadaasi loo rari doono dhanka dalka yukrein si kastaba ha ahaatay arrintan ayaa dhammaanba carreedeg ku abuurtay cabsi iyo walaac badan oo ay kaga baqayaan inuu sidaasi ku qarxo waxa ay ugu yeedhaan dagaalweyne saddexaad oo carre edeg saameeya وركا يقول <applause> كي من أي مجال بيروت يا ذلك لبنان أي أبتين أي نيل لبنان ذلك إسرائيل قد بطين أي فاف عين كبيحصا وحكي أي بلام باريس قوة دجال ذا إسرائيل إسلام أنا كود عضي ذلك لبنان أفيان ودمي شاقي ذلك لبنان أي أشي جن أي صور عضي أنا يشوف بأشي ميت كميت في دم رئيس وضع أيان على عين وأي الحي دولة ذا دو حتى ذا يهودا لما أو قصور قيد لبضة ذا إسرائيل يا لبنان وعفيان <applause> كل شيء غينا أنا هدا كرين واحد درينا هم حرقوفة ودح هي لين أو يورك حزب الله لبنان أو كسر كمبور ليه ده لبنان أيا أبني الحين أنا ديار دعسي مراني مهم التون كجدي إن يبساسي تورك حسب الله لبنان إلى أي هذا لين عايز هاي أو أي العين تعسي كم سويرين

waxaa la arkayay ciidamada ruushka oo dhex lugaynaya magaalada suuridaar wasiirka gaashaandhigga dalka ruushka ayaa intaasi ku daray inay hadda magaalada suuridaar uga sii gudbi doonaan magaalada la yidhaahdo baqamuunta barbarka kalena dowladda yukrein ayaa sheegtay in duqayntii ugu ballaanayd caawa loo geystay xarunta dalkaasi looga arrimiyeye kiyeb waxay dowladda yukrein sheegtay inuu ruushku magaalada kiyeb ku garaacay gantaalo iyo taangiyool culus

وحي وركو شيغا يعني شركة سو كيس كيسو هاي مانبا بيرة هادو بانت بان اسلام مركانا هو جام يدا كاتسر او راكا لدوان اي بشا دو بانتا يا سكاراتي كو ارينتا مالا نو هام شيغا يعني غيب كاميدا غرادا يا سمدو اي كابيا دي دان يا ريتا سي لوغو مرتي داي كا علي وحالا بني هنا يعني غرادا غرات كا دي دي

sidoo kale qaybtan ayaa sheegaysa in dhibaatada ay wadaan garaadada ka yimi xaggan iyo buntland oo ay ku guubsan <imitation> yihiin fariimo laga soo faray garow ee kuwaasoo bulshada reer laasxarood aan waxdaniyugu jirin isku soo xooriyo waxaa hadda shirkaasi ka muuqataa kala qaybsanaan weyn oo laysku marilaayahay islamarkaana si bareeda shirkaasi la ysugu sheegay inuu nin weliba ku dhaqaaqo wuxuu ka wadi waayo ama danmoodo maadaama aan raggu iskudan ahayn ugu dambayntii waxaa la biniixinaya inuu garaadada iyoysimada shirkaasi qaybsaday

wararku waxay sheegayaen in madaxweynaha lagu hayo wax lagu sifeeyay iskudir iska horkeen ee xosho iyo weliba garleexsan oo uu madaxa isugu gelinayo dadka ku dhaqan kililka shanaad in dhowaalaba deegaamada qaar waxaa ka socday weeraro ay ciidamada niyw bileysku ku samaynayaan dadka shacabka ee uleyda u badan kuwaasoo uu ka dhigay mid uu cuno mid uu caydhiyiyo miduu carjaameeyo afarta calaamuu ka dhigay cuurkii reer dalal sidoo kale mustafa cajhar ayaa lud iyo laf oo u kala saaray deegaanka dhulka soomaali galbeed oo ay dadku ka qayliyeen docda kale xukuumadda rayisul wasaaraha itoobiya ayaa ku amartay inuu deg deg u soo galo ceelka addisababa isagoo mustafa cajharna u dawiyey saddex codsi oo uu ka durnaantay abi axmed saddexaasi codsi ayaa ahaa kow inaan itoobiya sii deynin madaxweynihii hore ee kililka shalaad cabdi maxamuud cumar laba inaan isaga loo magacaabin denjira ame safiir doon yaqaad iyo tan ugu dambaysa oo ah mas-uulka uu ku wareejinayo xilka madaxweynaha dowlad deegaanka wararkan oo si dalagan ku soo galay tar tiv ayaa intaa ku daraya in arrimahaasoo dhan aan wax jawaaba laga siinin balse ay dowladda abiy axmed iminka u toogahayso inay haad biidiga ka furto cabdi iilay warkeena labaatini gudbi doono daawada waxanu dka ka tegana intaa warane waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheey nmaa maxamed aalan diri tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo noli kulante